dhismaha waddadani oo isku xidhi doonta magaalada berbere inteeda kale iyo goob loogu talagalay gaadiidka basaska ay u kala goosho gobollada dalka islamarkaana ku taala waqooyiga magaalada berbere dhinaca xigta xeebta batalaale. Waddadani ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey agaasimayaasha howlaha guud iyo maaliyadda iyo maamulka ee dowladda hoose ee degmada berbera oo iyagu sheegay inay waddadani tahay waddadii labaad ee ay dhagax dhigaan sanadkan cusub ee 2021 islamarkaana ay si deg dega u dhammaystiri doonaan. oo ay waddadana waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha noqon doona ee guud ahaan yeelan doonta dalka Soomaaliland, gaar ahaan degmada Berberi, iyadoo waddadan ay tagayso shay aan horeba looga arag geyga Soomaalidu degto, oo noqonaya terminal bus station-kii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo. Qorshayaashii maamulka degmada Berbera ay qorsheeyeen sanadkan inay fuliyaan bilihiisa ugu horreeya ama saddex biloodkiisa ugu horreeya bisha koowaad weliba in ay ku jirto ama ay ka mid yihiin mashaariicda ayaa qaar kaloo soo socdaaba. Waddadan iminka aynu dhagax dhigayno maanta aynu taaganahay, waddadan waxa ay ka mid tahay sidii la sheegay baahiyihii ay soo gudbiyeen dadka ku nool xaafadda Barwaaqo iyo Daaroole labaduba. Waxa maanta markii labaad la dhagax dhigayaa mashaariicdii qorshaha degmada ku jiray 2021-ka. Sanadkii hore 2020-ka mashaariicda degmadu waxay xoogga saarayeen deegaanada ka baxsan magaalada Berbere gudaheeda, laakiin sanadkan mashaariicda intooda badani waxay xoogga saarayaan magaalada Berbere. Injineer Cali Yaasin iyo Xasan Cige ayaa iyaguna soo dhaweeyay dhismaha waddadani isla markaana tilmaamay in waddadani ahmiyad weyn u leedahay dadka ku dhaqan xafadaha qadiimiga ah ee magaalada Berbere, gaar ahaan Daaroole iyo Barwaaqo. iyo waxa yaalla iyadoo dhoobadeeda waxaasoo laga qaaday insha allahu tacaala ayaa isku dayda ay arki doontaan oo noqota meel wanaagsan oo la murad ilaah ka dhigo. Waan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka maadaama noo soo celiyey in naloo soo noqdo, waayo waxaan lahay waa xaafaddii xadaaradda hindi carab cid aan ku nooleyn labadan xaafadood ma leh soomaali cid ka maqan ma leh. Waxaan leenahay waan soo dhaweynaa waddadan, waan sugaynay in badan baanu isdaanka halka daawayna aan lahayn aniga xaggaas runba sii socotaa gurun baa laydin taagay maan waddaba la dhigayn xaggaa u maraysan baa la odhan jiray. Ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay inay waddada noqonayso tiir labaad ee ay dhagax dhigaan sanadkani cusub, isla markaana ay mashaariicda sanadkan ay ugu talagaleen inay ka fuliyaan magaalada Berbera ay si istaba joog u socon doonaan. Sidaa awgeed waddadani waa waddo ka bilaabmaysa halkaa doonta kuna dhammaansa terminal bus station-ka ama ilaa badda qaybteeda dhamman ilaa badda la wadi doono. Halkan waa istaanka gaadiidka sida qorshaha iyagu yahay 2021-ka. Waxay bulshada reer Berbere ka raysan doontaa in magaalada dhexdeeda ay jaam geliyaan gaadiidka laga raaca basaska iyo xaajiyadaha iyo gawaarida kale ee magaalada dhexdeeda laga raaro ee istaanka noqotay in laga raro oo halkan la keeno, halkaasoo gawaarida transitka mooye gawaarida kale magaalada ka baxaysa ay halkan xafiisadoodii iyo wuxuuda loogu diyaariyey. Insha allahu waxaynu inaga inoo ballana haddaynu reer Berbere nahay wax kastoo inoo soo kordha oo horumara inaynu ku faraadeegno oo ilaashanno wax kasta oo wax qabado aan leenahayna waa hanti qarankanu leeyahay oo halkan u hadhisaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Berbere, waxaanu nahay adeegayaashiinni baan nahay, waxaan nahay adeegayaal bulsho, waxaan nahay adaanu kuu shaqaynaa, waxaan kaaga shaqaynaa waa wixii adiga lagaa soo qaaday, cashuurtii adiga lagaa soo qaaday ayaanu kugu adeegnaa kugu shaqaynaa. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa inaad mar walba ilaashato oo aad lixajalada dukaanka iyo guriga aad ku haysato sidaad u ilaaliso ta guud adigu aad leedahay, hantida guud adigu aad leedahayna sidaa inaad u ilaaliso. Una daryeesho aad iyo aad baan dadka reer Berbere ugu mahadcelinayaa. Maxamed Cabdillaahi Soofaristay, Star TV, Berbera.